السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا نطاونا إساي ميل كاستيبا أو أدنك طاونا إسانو تشوكتان وحال سوغاري أمنتي أنو اشتارتي في إذين كسو باهين شري برنامج كيني شاد كأرك سيدا عينو لوضا سعونو تطبات كيدو ويتو وحاكم ريادا سومالي لان سوين لوغا حصي أو لوغا دبال ديجي مالين تاعدان يرادا سومالي لان أو كو أستيسان لباتنكا بشا فبروري amurta maalintaasi iyo dhacdadaasi iyo waayihii ku xeeraa xiriirka maanta ka dhaxayn kara maalintaas iyo xilligan haatin la joogo waxa aan kala sheekaystay nuur haaji xuseen umar haashi oo ka mid ahaa dhalinyaradii waagaasi hormuudka ka ahayd 20 February nuur ku soo dhawow barnaamijka maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay waan dhowahay adiga star tv-na aad iyo aad baan idinku mahadnaqeen nuur haaji xuseen sida aan arba ku dhufanay ba todobaadkani waxaa Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa si weyn looga xusay oo looga maamuusay maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo lagu asteeyay 20 February waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro ahi inaanay laba socon halka ay ka soo jeedo ama ay ka timi 20 February iyo sababta dhalinyarada markaasii loogu ismay loogu cayimay in maalinta lagu maamuso xaqiiqay ka timi 20 February bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam 20 February marka maalinta ay soo bilaabantay iyo waxay ku soo bilaabantay aynu eegno horta waxa jiray maxamedow guux iyo dareen warigiiba jiray oo karayay oo islaba rogayay oo ka yimid cadaadiskii iyo carshuuqdha iyo car hadal iyo dulmi aad u fara badan oo ummadda reer Soomaaliland laga soo bilaabo ilaa 1906-kii markii xorriyadoodii ay koonfur ku tuureen dareenkaasaa jiray 1906-kii inqilaab baa dhacay ay dadku ku cabirayeen inay ka soo horjeedaan maxamed siciid cabdillaahi siciid cabdi allah ruuxa sii shahiidkii ugu horreeyey ku shahiiday way soo socotay maalinba maalin bay ka daraysay kacaankii la eeday 1906-kii baa dalka yimid dadku isna wuu ka sii daray waxa tii kale kagaba sii dartay ha hadlin carjuuqdhe ummaddii degmada Soomaaliland maanta ku noolayd oo si gaara loo bar tilmaamsaday aqoonyahankoodii la bahdilay dhaqaalahoodii la si xun loo galay dadkoodii la xidhxidhay qaar la dilay caradii ka dhalatay culimmadii la laayay 1905-kii maadaama dadkani ay dad islaama boqolkiiba boqol yihiin wax lagu farxaba lama arag marka waxa weeye qarax baa jiray iyadoo ummaddu sidaa u cadhaysan oo ay waxaasoo dhibaato ay tirsanayaan ayaa waxa dhacday sanadkii 1908-kii niman dhalinyaro ah oo dibadda ka yimid
oo reer Soomaaliland ayaa is abaabulay waxayna dooneen inay dalkooda si tabaruc ah wax ugu hagaajiyaan nimankaasi oo dhalinyarada la magac baxday UFO ay 1982kii waxa la soo galiyay suuqa dawladdiiba qabqabtay wax kale ma sameeyeen dhaqtarkay nadiifinayeen hagaajinayeen haddaad arki lahayd meelahan bukaan jiifyada ee magaalada halkaysa dhaqtarka dhaxiyo waad muraarad ilaaci lahayd dabeetana dhalinyaradan way isu tagtay iyagoo cid walba leh reer walba leh Soomaaliland oo dhanna ka kooban ayay ururkaas sameeyeen UFO yidhaahdeen waxaanu weynu hagaajisanaynaa waayo dawlad iyo wax waxay noo qabanayaan ma jirto dadkani quus iyo farbanaan bay ka taagnaayeen xurriyadii ay heleen waxaad moodaa in lagu khasaaray waa kii abwaankeedu lahaa gaajada ka baxbaan guntiga u xidhe ma haddaan galay geerashkeedii adigu la wadaeed waxa dhacday inay sameeyeen urur la yidhaahdo UFO markaa niman macallimiin ay u badnaayeen iyo dadkii baycmishirkii dadkii deegaanka ayay ahaayeen reer Soomaaliland ururkaasi sameeyeen dawladdii markaa nidaamkii kaligii taliska oo aad iyo aad u baqanaya cabsil xadla ay ka haysay ummadan isu tagtay ee mida ee cid walba ka kooban inay dhibaato ay ku keeni doonto ayaa nimankii la xirxiray dabadeetana maalinta 1982kii 20kii Febraayo waxa suuqa la soo galiyo dhaba in inamada qaarna la toogan doono qaarna xabsi daayn adag lagu xukumi doono had iyo jeerna sida dhici jirtay nin imtixaan oo manaxa ah oo geela la oran jiray ayaa maxkamadda nimanka kacaanka oday u ahaa oo dadka wixiisu dil iyo xabsi daayn u baahan marka suuqa la soo galiyo had iyo jeerna dadka Soomaalidu dad sir badan ma ahe wuxuu sidaas u fuli jiray cadaadiska maxamed oo faraha badan ee kaga soo bilaabay 1960kii iyo muraarad dilaaca iyo niyad jabka iyo carjoogdhe iyo magaydid iyo waxaynaan dee dhalinyaradu aanay iminkaba aanay wada sharaxi karayn ayaa keenay xanuunka dabadeetana waxa la yidhi dab iyo dhagaxa layskuma dhuftee kala dhowra waxa weeye dabkii hoose ka huursanaa ayaa maalintaa dhalinyaradii dabkii ku dhufatay waxaanu tagnay maxkamadda labada qarax baa dhacay maalintaa 20kii Febraayo 1982kii markii dhalinyarada UFO maxkamadda la keenayay adigu waxaad ka mid ahayd hormuudkii ardaydii dhalaartaas iyo dhalinyarihii ka dambeeyeyba ee ka mudaharaadayay ee gadoodsanaa magaalada Hargeysa maxaad ka xasuustaa maalmaha maxamedo waxaanu ka soo baxnay goor barqa ah oo nusaacihiya oo qiyaasii 10kii in yara iskuulka 26ka Juun oo ugu dhowaa markaa maxkamadda gobolka ama degmada ee la saaray ardayda waxaan iyo dugsiga Faarax Omar oo isaguna xagga kale ka saara marka waxyaabaha aan aad u xusuuso waxa kamid ah dareen aanan iminka qiyaasi karin oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mucjisa ayaa na waday waxaanu nimid maxkamadii markaanu maxkamada nimid waan xusuusaa dhalinyaro iyo hablo waxa sii joogay iskuulka Faarax Omar ka yimid annaguna annagood muddo inaan laba kala qaybin baanu sida habqanka aanu u soo galay annagoo dharkaygii cadcadaa xidhan marka anigu waan xusuusaa form 2 baan ahaa innamadii form 3 iyo form 4 kuna iyaguna way nala socdeen dabeetana marka aanu meeshii tagnayba dhagixii aanu tuuray cadhadii dumarkii oo aad garanayso hooyooyinkii wada murugaysan dadkii ahlu karamkii magaalada wada murugaysan dadkii lantadooda ehla wada weeyay iyo waxaan aad uga xun ayaanu meeshii waan garanayaa maxamed oo haddana dhagixii koowaad ahayn dhagixii labaad ee la tuuray ee dabku ka dhacay ka mid baana dabeetana waxa dhacday tii dhacday mar alliyaalo markay ardaydii dhagixii la boobeen ee wax alliyaalo waxay rasaasahay dawladdu haysay iyaduna iyadoo ciidanku heegan uu ku jiray ayaa magaaladii markuu qaraxday dhagaxaan in yar ka odhanaya dhagaxu wax sahlan ma ilaahay waa kuu qoomankii caadiya uu ku halligay waa dhagaxu waa cajiib dhagaxa marka qofka daalinka a lagu tuuro mucjiso iyo karaamo gooni uu leeyahay kow rasuulullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam aamul fiil oo kale dhagax baa lagu tuuray waa dhagax weeye rasuulullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam markii uu dagaalkii beder waxa weeye camuud buu qaaday aayad qur-aana dabeetana indhuhu kaga sayray gaaladii mid walba xabad baa isha ka gashay dabeetana waxaanu waa tii cidaamkooda la ruugay ee la karbaashay ee haddii alla ku roon yahay kalimatullaahi hiya alculya maalinta islaamku uu kor u kacay waxa dhacday dhagaxan ummadda reer falastiin dhagaxa ay ku tuurayaan yuhuudiga wuxuu ku abuuray dhammaan ciidankii
yahuuda cabsi waali iyo argagax markaa qofka daalinka dhagaxa lagu tuuraya ma sahlan dhagixii aanu maalintii tuuray ko wuxuu noqday kabriid lagu qabtay shulcaddii halganka ee barakaysnayd ee qaraxday ee maanta aynu nabaddeennidii iyo guusheedii iyo barwaaqadeennii baynu harsanayno waxaan jecelahay inaan dad badan oo hooyooyin waayeel dhallinyaro ayaa ku shahiiday laakiin waxaan soo qaadanayaa inankii ugu horreeyey ee ku shahiiday ee dowladduna ay taallada magaciisa ku qortay baraxa jecelmi oo bare la odhan jiray allah u dhaxariiso ayaa ku shahiiday waxyaabaha mucjisada leh la yaab leh barre wuxuu ahaa nin geesiya oo nin firfircoon oo aada u cajiiba barre markaanu soo gelinay guriga shaqaalaheen meesha ku soo soconnay waanu isdaba soconnay barre waxaa isagana ag socday oo kale inan kale oo markii dambe shil gaadi ku dhintay oo axmed xasan la odhan jiray allah u dhaxariiso axmed xasan muuse la odhan jiray ilaahay u naxariiso deetana wuxuu ku yihi waariye waa ku sidee maanta miyaad baqanaysa ilaahay u naxariiso baraxa jecelmi wuxuu ku jawaabay warniyo mee ma baqanaye waxbaa iga siiya ilaahay u naxariiso shahiidka nusa saaco kadib isagaa ugu hor shahiiday ayaa xabadii cadowga ku dhacday halkaas ayay ka timid 20-kii February dabadeedna mabuu joogsan halgankii middaan maxamed ku xusuusinaya dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waa beesha dhexe iyo dad gooniyay ka koobnayd ummadda somalilan oo dhan bay ahay iyo soomaaliya oo dhan weliba ardayda arrintaasi waa arrin la soo celceliyo oo in badan la sheego oo marka 20-ka February lasoo qaado waxaa lagu lamaaneeyaa halgankii markii dambe qarxaday ee weynaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee SRM iyadoo sida aynu ka warqabno 20-ka February sadaadba carabka ku dhufatay ay ku saabsanayd ardaydii diganaysay iskuullada sare ee magaalada Hargeysa oo ka mudaharaaday dhacdada 20-ka February macalimiinta iyo nimanka ganacsatada ahee maxkamadda la keenayay xiriir intee leeg baa ka dhexayn karaa baad adigu odhan kartaa SNM-tan loo aaneeyo iyo 20-ka February xilligaa 20-kii February marka dib loogu noqdo 1982-kii waxaan ahayn ummadda soomaalida af soomaaliga ku hadashay arday baa ku jirtay oo waxa weeye raggii aanu waxaan xusuusaa waxyaabaha cajiibka gabadh dhulka maanta majerteen iyo la yidhahda ama budland ayay ka timid iskuulka sheekh bashiir markii aanu nimida ku soo qamaamnay waxaanu qabanay nin sirdoonkii cadowga ka mid ahaa baaskoolad halkaa ku haysa dabeetana gabadh weynala halgamaysa aad bay u murugaysanayd waxay lahayd wakaa reer Hargeysa inamadoodii daafacay annaguna inamadeedii kuwii inqilaabkii sameeyey ee ciri iyo inta xamarna la yidhi soo baxa ayaanu daawanno horta iyada lagu dilay tolaay dad manihin islaamtu halkaasi dee hadalla aanan jeclayn iminka inay idhaahdo ay ka tidhi baaskooladiina waanu ka qaadnay ninkii way naga caqli badnayd qof weynbeeda waxa jira hooyaweydii isku dili doontaan iyadaa naga qaadatay marka halkaa waxaa caddaana inay cid walba ku jirtay dadka killerka shanaad ee soomaalida ka yimid baa ku jiray ardaydii qaxoontigii soomaalida soomaali galbeed baa ku jiray kuwii dee koonfur oo dhan baa ku jiray waxa weeye somalilan beel meel cid ka maqnayd ma jirto inamadan iska barbar dagaalamayna inama reer awdala oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo maanta aanu garanayo waxaa ka mid ah inama iyaguna laascaanood iyo garow ka yimid oo muqdisho ka yimid oo gobollada dhexe ka yimid oo killerka shanaad ka yimid sidaasaanu mid u ahayn markii dambe sawirkan xun si loo curyaamiyo nidaamkii cadowgaa waxaan geliyay ee siyaad barhe laga adkaaday waa tahay marka laga tago dhallinyarada xirxirnayd ee UFO iyo xarigooda sidabay ahayd xaaladda guud ee waddanku beriga 1982-kii guud ahaan gaar ahaan la gobolkan maxamedow xaaladdu waxay xaalad aada u murugo leh waxa weeye dadka maskaxda horta shayga alxuriya waa kelmad qaaliya xorriyaddu waa shayga nolosha sida biyaha dhirta ugu baxaan ayay ruuxda iyo dadnimaduna ay xorriyaddu ku baxda oy qofku xorriyaddu qiimo badan bay leedahay maxamedo xorriyadii may jirin carhadal dadka waa la bahdilay culimmadii hadashaa la dilay qofka soo ehlo sharaf oo ehlo karamaa la bahdilay dad nooc low kalaasoo intii xumaabaa kor loo soo qaaday mabaadiiday barhaan aaminsanaan waxaa ka mid a mabaadii aanayba garanayn oo hanti wadaagga cilmiyaysana kii muxuu ahaa Karl Marx iyo Vladimir Ilyich Ulyanov iyo Lenin garaad loo yaqaano ee ay ka soo qaateen basically weel buuxa iyo weel maran kay wax ku shumaan weelka maran bay wax ku shumaan bulshada intii marnayd
ee garashadu ku gaabnayd ee indhow arag ahayd baa ciidamadii cadawgu aaday u qorteen ninka soo kartay iyo aqoon iyo raganimo lana waa la bahdilay dhaqaaluhu aad buu u liitay waayo anigu waxaan garanayaa darxumada meesha taallay roodhi yaroo wada daaniyaa dadku wada cuni jiray dadka gaajaa taallay silic baa jiray waa la isdhacayay dadkan weliba si aada ayaad mooday inay fari ugu godnayd ood mooddo dad magarato ah oo soomaaliya meel walba ka yimid lagu soo daayey nimanka loo soo magacaabayna had iyo jeer dad axmaqiina oo manaxyaala oo nacasi ah oo duqmo ah in badan way ahligmeene ayaa had iyo jeer maamulka loo dhiibay markaa dadku way cadhaysanayeen dadkani waa dad ahlu sharafa waa dad karaamo leh waa dadkii ingiriiska yidhi adeer halkaa joog aynu wax kala saxeexanno waxaan ku arkay laibrari ka mid a laibrariyada waddanka ingiriiska dowladda ingiriiska ee britain marna may filayn garashada iyo caqliga intaa leeg inuu qaaradda madow ay iyagu yidhaahdeen afrika uu waqtigaa yaala dee dadkii intelligentka ahaa ee caynkaas ahaa ee caqliga badnaa ee maskaxda badnaa ayuu nin ka liitaa ayuu doonayay inuu addoonsado taasina dadku way diideen halkaasuu halgan ku qaqan dhinaca kale tan markaa aad ka hadlaysa ee gobolka goboladii waqooyiga markaa loo yaqaanay aad u sinsaaraynayso goboladii kale ee soomaalida laftarkooda culays noocaa ka mida baa ka jiray oo matalan goboladii dhexo oo kale qaybo ka mida gobolka mudug bari iyo garoowe cadaadiskaa ka horreeyey oo cabulin leh oo cagajugleyn leh oo dil leh oo xadhig leh oo baabi-in leh baa ka jiray oo mid u gaara buu ahaa markaa goboladii waqooyiga mise mid ay gobolada kale ee dalka la wadaagaan buu ahaa saad halkaaladu wada wadaageen sida gobolada dhexe imanka loo yaqaana majeerteen aynu hadalka ama puntland oo kale aynu hadalka saafnay dhibaato aada u foolxun baa haysatay anigu waxaan xusuustaa toddoba inan oo sheekh bashiir agtiisa nala gelay toddobaduba reer puntland ahaayeen inama ka shaqayn jiray ugu sharaf badnaa raggu marka ugu wanaagsanaa ugu qurux badnaa ka shaqayn jiray bangiyada ka shaqayn jiray beeshii caymiska iyo nisarkaali ku jiray maalin inta lasoo qabtay aanu jaar ahayn la dilay dadkaasi fool xun baa loo galay runtaa fiican laakiin dadkani way diideen waxay yidhaahdeen aynu wada dhimanno laakiin annagu ma yeelayno iyagu way diideen waa la dilayey dhibaatadana way la qabeen gobollada dhexe gobollada koonfurtu la mid may ahayn nimcadooday ku jireen isbaramuutadooday jaqayeen nicmo alle iskaga jireen kacaanka waa la taageera waayo iyagu lahaa laakiin lagama ogolayn xorriyatulqowlka iyo in dadku iscabiraan iyo inay danahooda ka hadlaan iyo iyaga qudhooda way baqayeen oo ama afkaaga raac ama afweyne raac ama af gooye aad ama afkaaga hayso xamar bay ka soo baxday dadka halkaa degaana ku dhawaaqayay ka soo baxay hadalladaa yidhi abwaanadii ay murtidaasi ka soo maaxatay asalkoodu dad ka tegay somalilan iyo gobollada dhexiyay ahaayeen laakiin dadka anigu ilaa baydhabo wax badan baa tegay yacni dadkani la mid may ahayn dadkani waxaa siyaasadanay muraad kale ahayn siyaasadanay muraad kale magaalada xamarna maadaama uu maamulkii iyo dee madaxweynihii iyo safaaradihii iyo jireen waxyaaba badan baa la xeerinayay oo aan halkan la xeerinay waa tahay labaatankii february 1988kii dhallinyaro badan baa la xidhxidhay ilaa sanadkii ka dambeeyey ee 38-kii 20-kii february markii sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay 20-ka february lagu xusayey magaalada hargeysa maxaad ka xusuustaa xadhigyada iyo hawshaha ayada wallahi xadhigga anigu horta waxaan ka xusuustaa ka mid baan ahaa dee victim baanu ahaa nidaamka fashistiga ah ama dhibanaan u ahaa waan ka xumaa inaan ingiliish ku hadlo dhibanaan u ahaa markaa waxa weeye anigu 26-ka june baan dhiganaya anoo imtixaankii ugu dambeeyey ku jira ee peber tugii juqraafiga iyo matiski iyo peber tugii juqraafiga ayaa nin ka mida nin aada u kibro yaasin cambaar la yidhaah oo ciidankii dhabarjabinta haysay ayaa 3 gaadhi sida maafiyada meesha iga qaaday dabadeetana waxay leegeyey meel halkaasoo dadka lagu ciqaabo muddo dheer ayaan cidlo ku jiray markii dambena niman saaxiibaday oo ragmaanta magaalada ay joogaan rag ay dhinteen allah u naxariisee qaar dil lagu xukumay oo la toogtay nin gacantaa silsilada laisaga kaa xidhi jiro cabdiraxmaan dhamac oo kale la odhan jiray maanta waa marxuumiin ilaahi u naxariiso lagu fuliyey ayaa jiray dee maxamed wax laga sheekayn kara maa wax bini aadminimada heerkii ugu hooseysay uguna dullisanayd uguna axmaqsanayd ba ahayd waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala nimankaa maxkamadda ilaahi un baan ku kala waayahay waxaa jiray dhallinyaro arday u badnayd oo waagaas la xirxiray
dil lagu xukumay qaarkoodna xabsi daayin qaarkoodna xargiyo kale yaad ka xusuustaa dhalinyarada kow rag badan baan xusuusanayaa cabdi ismaaciil oo kale iminka hargeysa jooga maxamed baashe sheekh cali oo kale jooga cabdirasaaq ibraahim kooshin alfo oo kaleo jooga iyo inamo kaleba way jiraan oon iyaga aan xusuusano weli magaalada jooga intii dilka lagu xukumay xabsi daayinkii baa jira qaar badan baa jira runtii dhalinyaradii ufo mashkiladdu baa ka dhacday maalintaa labaatankii februari 1982 maxkamadda la taagayey suuqana la soo geliyey in qaarkoodna dil lagu xukumayo qaarkoodna xabsidaayin sidee xaalkooda u dhacay wallaahi xaalkooda horta waxa weeye dee ninkii ilaahay dilayaa maxamed oo dhimanaya inamadaa dilka lagu xukumay nin dilkii lagu xukumay waa lagu fuliy ninkaan ku leeyahay cabdiraxmaan dhamac oo kale ilaahay ha u naxariise nimankan ufo iyaga markaan eega rag badan baa runtii jooga laakiin cidna dil laguma xukumina xarig baa loo bedelay dhacdadii dhacday daraaddeed diyaaraddii la aftuubay daraaddeed ilahay naxariise loo aftuubay ethoobiya ayaa caalamka ku baraarujisay in nimankan intaynan diyaaradda gaarin markii la xukumay ma cid baa dil lagu xukumay inamada ufo dhowr iyo labaatanka ahaa inamadii ma cidna dil laguma xukumay laakiin xabsi daayin baa lagu xukumay qaar ka mid ah qaar ka mid a waxaa ka mid ahaa ninkii jabanel loona jiray maxamed xaaji maxamed cumar xaashi oo ilmaadeerno xildhibaane iminka xildhibaanada soomaalilana ka mida maxamed baaruud oo isna nin odayo akhyaaro maxamed baaruud cali ood garanayso buuggiisii caanka ahaa oo kaga sheekeeyey dgeeddoctor taani oo kale jooga rag badan baa jiroon dee runtii magacyada lama wada koobi karee alxamdulilah maanta way nool yihiin arintaana waxaa door laxaadla ka qaatay runtaa fiicane international communityga iyo dadkeenii beesha caalamka iyo jaaliyadihii somalilan ee dibadda joogay iyaguna aad iyo aad xidhiir khayrulcaadiya la sameeyey waan garanayaa germany oo kale markaanu tagnay dee waxa weeye barafkan horseexan jiray ilaa dadkaa lasoo daayo london iyo meel wal iyo maraykan iyo cid walibana iyo scandinavianka aad bay jaaliyadeennu caalamka albaabkaas u garaacay marka waddamada eecdu sharaf bay arrintaa ku mudan yihiin waxay ku xidheen in dadkaa aan la dilin dhallinyaradii dhagaxduurka lagu xirxiray xabsidaayinka iyo lagu xukumay xaryada kala duwan iyo dhallinyarada ufo labadaba xiriir intee leeg baa ka dhexeeyey xarigooda iyo afduubkii dambe ee shirkadii sad carabka ku dhuftay somali airlines 1986 waxa weeye maxamed oo sidaan hore uga soo taabtay ummadda mandaqadani ummad wada dulman bay ahay ka dowladda ku jira ka shaqaalaha ah ki shicibka ah ka ardayga ah ka nin waliba ciil iyo cadhoob buuxay waa dad la dulmay oo haddaana isaga ku dhicin aabihii ama adeerkii ama walaashii ama hooyadii la dulmay marka waxa weeye ninkii ilaahay u naxariisee magaciisii haddaad xusuusiso nin ciidamada booliiska buu ahaa cadami ilaahay u naxariis cawil cadami raxmatullaahi calayh iyo baashadiig ilaahay jannada hasiiyo iyo axmed iyo waxa weeye raggaasa afduubay cadhadan iyo dareenkan iyo dulmigan dadkooda lagu hayay ayuunba ku kalifay marka waxay arkayeen in bal caruurtan iyo inamadan badbaadiya bay isyidhaahdeen dhawaaquna adduunyada marka diyaarad la afduubo waad garan kartaa caalamkao dhan ayaa isweydiinaya waay sida kelmadda waay encyclopediaha buugga la yidhaahdo waayo waayo yacni waxa gebigiisa uu ka yimid waayo dabeetana maanta qoraalka caalamka ugu weyn weeye marka caalamkii wuu isweydiiyey waxay halkaa la ogaaday dadkan inaanay daalimiin ahayn inay dulminayaal yihiin la dulmay oo xaqoodii iyo xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodiibaa la baabi'iyey marka waayahay 36 sanadood ayaynu ka joognaa haatan 20 February 1982 oo haatanna lagu maamuusay xuska dhallinyarada somalilan maalinta loo asteeyey ee 7-aadkan loo dabaaldegay maxaynu ka baran karaa sideedii February markaynu dib ugu noqono taariikhda horta waxa weeye taariikhda waxaynu ka baran karaa dhallinyaradan iminka la hadlaya waa maalintii dhallinyarada dhallinyaradu maanta waxay ku nool yihiin nabad xorriyad calankoodii ay haysaan iyadoona hablahoodii iyo birmageydadoodii aan la farxumaynayn aan la dulmayn aan la ciqaabayn nabad iyo caanay haysaan dhallinyaro dadkani wuu soo jabay oo naar bay ka soo cabbeen baan leh ilaahay ka yaaba oo tahriibka joojiya dalkeenna iimaansada waa xorriyaddu waa qaali tahriibka joojiya baan leh dalka dhisa
waxbaydu baranaysaan. Iminkana uba kaadi caruurtii madaxweynuhu ilaahay khayr ha siiyey uba ballan qaaday in bugaagga textbook-ga waddanka oo dhan la siiyo caruurtaan karayn. Midna maxamedow waan ku darsanayaayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtaa fiican ee madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi sida uu uga hadlay ee uu taariikhda waqtiga u siiyey ee aan odhan karo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maalintaa ka soo qayb galay ee abaalkeedii iyo taariikhdeedii ka hadlay. Waxaan leenahay jasaakallaa khayr, waana waajib saaraaw oon ammaan badan u baahnay. Waa hagaag. Marka laga tago arrimahaas, xaaladii waddanku ku sugnaa waagaas, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, nadaafadda, biyaha, layrka iyo wixii lamida iyo wacyiga dadka ee siyaasiga ah, haddii la barbar dhigo ka maanta ee amuurahaas, maxay iskaga mid noqon karaan? Maxay isku kala duwanaan karaan? Waxa way iskaga mid noqon karaa, waxna way ku kala duwanaan karaa. Waxyaabaha aasaasiga sida biyaha oo kale, dee berigaasi biyuhu ka fiicnaayeen, ilaahay haddii laga baqanayo magaalada Hargeysa, biyo qasabad quwad oo markaan qasabada furay qasabadu wada jabi jireen ayaa jiray. Biyaha maanta, biyaha magaalada kuma filla, inkastoo fiday. Wadooyinka berigaasi ka wanaagsanaayeen, wadooyinkan wada rafkee wada jajabeeye, gabadha umusha ilmuhu ay ka soo dhacayaan, dee may jirin runtaa fiican in laysu sacabeeyuun oo laysu amaano maahee. Layrkoo kale iminkay kaga wanaagsantay, faynuus bay ardaydu ku indhabeeshay beriga oo may jirin. Xagga nolosha kale ee iyadana miceeshada waxa weeye way dhaantay. Waxaan ka soo qaadayaa tusaale, waxaan garanayaa jabyaro rodiyo qarxa meeshaa lagu wada cuni jiray. Iminka waxaan arkay dadkiyo qaar badan ay dee ama fuul ha cunaan, ama garow ha cunaan, ama arabki ha cunaan, ay noloshii sidii soo yara dhaanto. Dhalinyarada waxaan xusuustaa balwadda leh ee sigaarka caba, waa la qarsan jiray ninka sigaar yar cabaya, waxa weeye xabad bay ilaa 78 ku wada cabayaan. Weli intan iminka Soomaalilandtan dhalatay maxamedow, maanaan arag midle, inkastoonan anigu balwad shaqo kulahayn, nin la haashkaa ii dhiib ama xabadda sigaarka ii soo hambee. Xaggaa nolosha waxaad moodaa lacagtan adag ee dadka qurbajooga ay soo direen iyo inay waddanka saameyn iyada laftigeedu ku yeelato, dee dhaqaalaynu helnay oo dibadiibaynu u baxnay oo dadkiiba ehelkood iyo gacalkood iyo caawinaya. Markaa dadkan qurbajoogeer qaybteenan qaranjoogee had iyo jeer ay tuurtuurayaanna waxaan leeyahay waa hadlatay, waa nimankii xagga dibaddana ka soo xoreeyey, dhaqaalihiina kor u qaaday, Soomaalilan inay wada socoto wanaagsan baa jeclaa. Nuur Xaaji Xuseen, 1982-kii inkasta oo magaaladuna koobnayd dadkuna yaraayeen, ma jiri jirin guri gasho lagu bakteeya ama cid Hargeysa ku nool oo aan dabka waxba saarin. Hadda carabka waxaad ku dhufatay, noloshu kor bay u kacday, Hargeysa dabaqaad baa ka abuurmay, qayb bakhtiyaysa oo aan dabka waxba saarin, biyo madowna ha noqotee iyo qayb cuntada daadisa. Xaguu ka yimi markaa kobaca dadka wada saameynaya, intee in leeg baa dibadda wax looga soo diri kara? Maxamedow, beriga marka la sheego wuxuuba dhulkay wada yaalay, iminkaabay dabaq sameysmeel, wallaahi dhulkaa la wada yaalay. Wadde waad garanaysaa labadii kiniinka ahaayee daaniyuhu ku dhashay iyo bigayska yaraa baa la wada cuni jiray. May jirin waxaano nolol iyo runtaa fiican way jiraan maxamed, dad badan oo iminka gaajoonaya, laakiin waxa weeye dadkiina maxamed maynaan maqli jirin waageenii guriga gaajaa loogu dhintay. Waa la wada bakhtiyad, silic baa lagu wada noolaa. Waa la noolaa, tuxun baa lagu noolaa maxamed. Ilaahay bay tiisitee ninka ugu taajirsan ee milyaneerkii waynagii kuyuga u geli jiray ee kiiloga 2 kiilo wax ka badan aan laynaga iibin jirin, lacag kasa hayso, waxaaga waad ka bakhtiyaysay. Askartaa ugu nolol wanaagsanayd marka leeb. Markaa dadku berigaa maxamedow dhulkaa la wada yaalla, iminkaaba laba dabaq la kala samaysmay. Insha allahu dabaqaana ilaahay haynaga baabiyo oo dadku haysano. Dowladdana rajaynu leenahay inaynu wax beeranno oo dadku gaajadu ka baxdo. 26 sanadood kadib ayaynu ka hadlaynaa. 72 sanadood oo ka mid ah waxaa babanayay calanka Soomaaliland oo waddanka waxaa ka arkiminayay dowlad Soomaaliland. Dib u dhacyo waaweyna carabkaas ku dhufatay oo qaarkood dushaba ay ka muuqdaan, sida wadooyinka oo kale, sida biyaha oo kale, sida nadaafadda oo kale, sida waxbarashada lafteeda oo kale, oo berigaa weynu ogeyn dhibaato kastaaba ha jirtay ee waxbarashadu manhaj baa jiray midaysan oo wataniya oo nidaamsan oo la barto oo juqraafi leh oo taariikhi leh oo saynis leh oo arrimo bulsheed leh
markaa maanta toddoba iyo labaatan sanadood somaliland waxay ku guuldaraysatay wixii laga mudaharaaday labiyo sideetankii inay qabyo tirto way buuxiso. halkee salaadu ku xilmi leedahay? maxaa jira imikana ma xamar baa laga yimiyo cid xamara ku amar ku taagnaysa Hargeysa iyo goboladan iyo isku dadkii laama xukumaan? maxaa horu markaa la doonaya loo waayay ee berigaaba loo haliilayay? waagaa horay sarkaysay nadaafada oo kale marka wadooyinka oo kale wadooyinkuway ka wanaagsanayn waxbarashadu waxay u sarraysaan kuu sheegaya. horta maxaad oo dowlad la caawinayay taasi ahay. anigu waxaan garanaya bogaagteennii carabid iyo waad xusuusantay min hadiyatu ila jamhuuriyat alcarabiya alciraaqiya alshaqiiqiya ila jamhuuriyat alcarabiya alsoomaaliya alshaqiiqiya lalahaa hadiyad ka timid walaalada waxaa bogaagteenna tag isbuugeennii kharashkeenna oo dhan bixin jirtay ciraaq sadaam xuseen raxmat ullaahi calayh waxaana la siin jiray markaa bilaash bay maxamed oo ahayd masaarida waxa bixin jiray sadaam xuseen baa bixin jiray macalimiinteenna. markaa maxamedow dowlad adduunyaduna sidan may ahayn, dadkuna wuu ka dhaqaalo roona, waana waxaa jiray bari iyo galbeed, tartankiiba maxamedow meesha ka baxay. markaa xagga waxbarashada dibadda laga caawin jiray ifan maxamed ani waxaan xusaa urradii dhallinyarada iyo waxyaabahaasoo dhan in xitaa qalabkan ay ku ciyaaraan ee muusiga iyo waxaan garanayaa ha garoomada kubadda iyo romania keeni jirta oo east germany baa keeni jira honika xaafad kasta oo Hargeysa ku taalla waxaa ku ooli jiray garoon lagu ciyaaro basketballka iyo ayaanu kubadda basketka aroorka saanu ku ciyaari jirnona la siin jiray table tenniska iyo wixii oo dhan. markaa maxamedow caalamka usoo jeeday oo waxa maanta meeshii ka baxay wadankii ma wax adag baa in garoon kubadeed la sameeyo kubadda laaliska iyo kubadda maxay haytoy shabaqa iyo kubadda maxay haytoy miiska iyo waxa dhalinyarada loogu rakibay farta ka qurintaa kuu sheegaya halka Soomaaliland ka jabtay magaalooyinku ka jabeen waa dowladaha hoose. dowladaha hoose maxamedow baleeg waa dad runtii liita in badan isaga dambaysay may wada ahayn shakhsiyaad wanaagsani way jireen laakiin majority dad liita oo dhuunmaaloo dhuunta uu wax ka fahmo caqligooda dhuunta ku yaallo ayaa aad iyo aad u qabsaday. waxaad tusaale usoo qaadanaysaa maxamedow wax la yidhaaha dan guud ayaa beeraha iyo dadka dhulkale laga gooyo. maxamedow dantaa guud waxayd in garoon laga sameeyo oo meeshay basasku istaagayeen iyo stationkii iyo dhakhtarkii iyo masaajidkii iyo beerihii lagu nasanayo wixii oo dhan maxamedow laga sameeyo may dhicin. biyo daatayba baa la yidhi caana qubtay dabadood baa la qabtay bal xukuumaddani waa tan iminka isxaydxaydaysaeele waxbaanu qabanaynaa. anigu talaan soo jeedinaya dadkan masaakiinta ah ee state house-ka ku bakhti haddii guryaha danta guud mid walba la siin lahaa oo dhul la dejin lahaa waa la heli lahaa beri horaa laga farxalan lahaa iyo meelo badan oo magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, cid walba dantii guud ha loo sameeyo waxay xaq u lahayd dadkan walaaladeena dhibaataysanna waa muwaadiniin xaqu leh waxaa laga yaba inuu isagoo keligii yimid iyo xaaskiisii maanta 7-8 caruuray ay meelaha ku darxumoonayaan. madaxweynaha iyo qarankana waxaanu leenahay war dantaa guud ha la siiyo dadka oo dantii guud ha la soo celiyo oo madaxweynahana waxaanu leenahay yaan ciri uun la eegina caqli ha la eeg. waa tahay dhinaca dhallinyarada haddaynu eegno maadaama maalintan maalin dhallinyaro ay tahay berigaana dhallinyaradu ahaayeen wixii ka kacay wixii dhibaatooyin markaa ay tabanayeen dhinaca shaqa la-aanta tahriibta maanta aynu ognahay iyaga ka waran miyaanay ahayn dhibaato weyn oo qaranka dul saaran oo loo baahan yahay in wax laga qabto lasarkiya xaqiiq waa in wax laga qabto. laakiin maxamedow marka aad eegto berigii hore ilaa iminka caalamka dhibtani dhib dhaqaale weeye. haddaynu wax beeranno qofku aamino dalkiisa cadaaladan la sameeyo hadda u fiirso dad badani cadaalad la-aantay ka qarxayaan marka inan yar oo wax soo bartay oo kaba gireediyo aqoonba sarreeya inan reer cududle ka dhashay ama cid garanaya wasiir ama madaxtooyada si uun ugu xidhan ama wasaare ku xidhan shaqadii galo isagiioo laga yaaba inuu kii iskuulka ugu saqidsanaana looga dhiga madax way niyad jabayaan. awalan siduu dowladdanna ku ballan qaaday cadaalad baanu idinka fadhinaa ummaddu cadaalad bay doonayaan ummadda in loo xaq sooro oo wuxooda yar aan dem laga siin afar shakhsiyaad oo manaxayaaleh dadka loo turo oo loo tashiilo oo la tusmeeyo oo la tusaaleeyo dadku cadaalad markay arkaan iyagaa iska xasilaya
لكن مركا لا أركو بابا يا وطني يم الرجال أحمقين من نحيالا تدك وين يتشبيا وليبا خطر لن يردو وحوق مهمة أو خطرة أو هدي أن لتشهين أن سوى ناسن لو تشهين أن عبادة سن هي طريقة إسلام كون ناسن يوح قبل أن لك تشهين خطرت هذا إلا سيدا برجع لبعدين كيف يبر وريبة وحيلك عيلان يرى هاي أفوين بتوصي هذا وح كم إذا لبص النضال يسكت دري يوح تجن يقل يرد يو عيد كبلت هذا يرد هو إسكا إلى لي رسول خنا صلى الله عليه وسلم حب أبوسي ما هون إني وين ما من كلون يبقى أوعك رئيسي ومدى وحنوس dhalinyarada nimid baan leh xaqiina doonta rasuulullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu sii dhimanay wuxuu qaaid uga dhigay ciidankii islaamka ee Rome iyo Habeeshiya ku duulay Sayyid bin Haris Usama Sayyid bin Harith oo 18 jir ah culimada qaarna 19 bay yiraahdaan muxuu ii hoggaaminay Abu Bakr Siddiq buu hoggaaminay oo Umar bin Khattab buu hoggaaminay oo Cali يا عثمان رضوان الله رجل رجعها عشرة مبشرين في الجنة رجيبه هجان وقدي ما هل كان لقى سوقاتها إن أيضا اللي يردو هجان كأبوس الرئيس قبنكر ويكعاف ما بدنهن ويكف فرعونهن ويكدع عتنهن ويكدل الشعلهن وارك النحل يري كان أنت صورنا ولا واحد لقى إما كان محمد سياد بري النحل بدن بارن صورنا له إن كير مال كل شيء دوا سدم شركة واحد أنا وياه مسنين ونقع في ما تقبل وهاي بلايدهم بس هو موارك مركب واحد لين يردونا حقيقة نكفي واتهاي واحد عارف كل فتاي وطنيات يو ينيد هناك بريجا كنا يسقال بقولي اللي بيستيدنك نيدي يو وطنيات يو وطن شعائر كده نيريدا ولا يقوى مانته labada kun iyo statementka isku keen barbarlig kuwaas aad uga sarreey maxamedo ilaahay hadii laga baqdo aad baa wadani waaye barnaamijyada aan waxbarashada ka qayb ahaan waxa ku jiray wadaniyad suugaanta la isbari jiray qiimaha wadaniyada la isbari jiray dalkaagu macnuhu leeyahay la isbari jiray maxamedo waan garanayaa galaaska afraad baan ahaa dhirta iyo buuraha iyo webiyada la isbari jiray ki wad garanaysa galaaska afraad baan ahaa qaybta difaaca laygu qoray maxaa gabi gabi marka la tus inaan dalkayga difaaco oo tababar military aan qaatay beerta xurriyadda la isku tababar jiray oo hablihii qaarna beerihii la baray qaarba wax la baray marka wadaniyad iyo jacayl iyo wax soo saar baa lagu dadkii ababi imkana waxaan leen sidii madaxweynuhu ba yiri hal soo celiyo barnaamijkii shaqo qaraniga iska waxu qabsan wali nimankan wasiiraduna waxaan oran lahaa galabti intay toosaan magaalada fiiqa oo u dir madaxweyn oo han nadiifiyana yaana qayilina yaana fariisana dadka tusaale wanaagsan ha u noqdo waa tahay kaasi waxa uu ahaa Nuur Haaji Xuseen Umar Haashi oo aanu ka wada sheekaysanaynay maalinta dhalinyarada Soomaaliland 20ka February halka ay ka timi waxyaalihii dhacay 1982kii iyo sanadihii ka dambeeyay iyo isbarbardhigga xaaladda nololeed iyo bulsheed iyo wadaniyadeed ee waagaasi iyo xilliga haatan dhisaalan Nuur Haaji Xuseen aad baad mahadsantahay dadka tusaale wanaagsan ha dhisaalan Nuur Haaji Maxamed Baashe Haaji Xasan aad Xuseen aad baad mahadsantahay iyo xilliga haatan dadka tusaale wanaagsan ha dhisaalan Nuur Haaji Maxamed Baashe Haaji Xasan aad Xuseen aad baad mahadsantahay iyo xilliga haatan dadka tusaale wanaagsan ha dhisaalan Nuur Haaji Xuseen aad baad mahadsantahay محمد باشا حاج حسن آد تدك تسالو وناكسن هاو حسين آد بادو محسن سي إسالا نور حاج محمد باشا حاج حسن آد إيو حليغا حاطن تدك تسالو وناكسن هاو حسين آد بادو محسن سي إسالا نور حاج إيو حليغا حاطن محمد باشا حاج حسن آد حسين آد بادو محسن سي تدك تسالو وناكسن هاو إسالا Nuur Haaji Xuseen iyo xilliga haatan Xuseen aad baad mahadsantahay dadka tusaale wanaagsan ha isaalan Nuur Haaji Xuseen iyo xilliga haatan Maxamed Baashe Haaji Xasan aad Xuseen aad baad mahadsantahay isaalan Nuur Haaji Xuseen iyo xilliga haatan dadka tusaale wanaagsan ha Maxamed Baashe Haaji Xasan aad Xuseen aad baad mahadsantahay isaalan Nuur Haaji Xuseen iyo xilliga haatan Xuseen aad baad mahadsantahay Maxamed Baashe Haaji Xasan aad isaalan Nuur Haaji Xuseen dadka tusaale wanaagsan ha iyo xilliga haatan Xuseen aad baad mahadsantahay isaalan
raaji dadka tusaale wanaagsan maxamed baashe xaaj xasan iyo xilliga